بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، آية الصدح هي السقاشة من الكبير آبينا من سورة الأنعام. وحا
aynu arkaynaa suuraddu inay aad iyo aad ugu nuuxnuuxsanayso dhinaca tawxiidkii u horreysay qof waliba sidu ahaabuu maanta ku yimi. Wa taraktum, waxaa ka timaadeen oo ifkii kaga soo dhaqaajiseen, maa khawalnaakum, wixii aanu idin siinay dad iyo duunyo, waraa duhuurikum, dhabarkiinni baa kaga timaadeen adduunyadii, wamaa naraa macakum shufacaakum, wamaa naraa macakum, idinka iyagoo idin wehelinaya ma aragno oo idinla socda, shufacaakum, kuwii aa lahaydeen way noo ergeynayaan, alladiina, kuwaasoo zacamtum, sheegteen, annahum, iyagu, fiikum shurakaa, idinka inay ilaahay idinka irgeynayaan, idinka muslaxayaan, kuwiina lama hayo. Laqad taqaaca, waxaa go'ay, baynakum, ayil waslu baynakum, xidhiirkii dhexdiinu gan buu yidhi, waa isuma ciirsato. Wadalla cankum, waxaa idinka lumay, maa kuntum tazcumuun, wixii aad sheeganayseen. Taasaa ilaahay wuu subxaanah. Qur-aanku mar walba wuxuu isku lifaaqayaa qofka camalkiisa iyo abaalkiisa, waa arrin aan sahlanayn. Intuu Ilaahay tilmaamo subxaana, qofkana camalkiisii xumaa ayuu ku lifaaqayaa, ku xigsiinayaa abaalmarintiisiina. Intuu Qur-aanku tilmaamo qofkana camalkiisii wanaagsanaa ayuu abaalmarintiina ku xigsiinayaa. Halkaa waxaa kaaga muuqanaya cadaaladda Ilaahay, waxaa kaaga muuqanaya ixsaanka Ilaahay, waxaa kaaga muuqanaya addoommaha inuu Ilaahay u cudurdaar dhammeeyey kol hadduu xaqaa'iqii hortoodaba keenay wixii ka dambeeyo dhanba. Dad waxaa ugu dulmi badan baa Ilaahay uhi qofka intuu Ilaahay ku been abuurtay waxyi aan lagu soo dejinin sheegay, amaba yidhi aniga qur-aankoo kale keena. Aayaddu waxa ay ku soo degtay bay idhaahdaan culamaa tafsiir, lamada ka warrama asbaabu nuzuuli lqur'aan, qur-aanku sababaha uu ku soo degay, nibana minoo sheegto waqtigii nabigaba joogay calayhi salaatu wasalaam. Ilaan dajaalka iyo xaqdaboolku wuu badan yahay, dadka shaydaanku ka dhex hadlayo way fara badan yihiin, had walbana way joogaan. Kuwii nebinimada sheegtay ibnu sayaadi, musaylimatu lkadaab, aswadu lcanas, kuwayaalahaasaa ka mid ahaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam, musaylimatu lkadaab, xaggaa iyo riyaad bariga sacuudiga ee meeshaas u degi jiray, wuxuu soo qorayaa waraaq, wuxuu leeyahay musaylimay ka socotaa saa iyo sidaa weey, adiguna waxaad tahay rasuulka qurayshta, aniguna waxaan ahay rasuulka reer banu xaniifa, dhulkuna wuu inoo qaybsan yahay, na barigaan leeyahay adna galbeedkaad leedahay, dasaan isku ogaano yaynaanisdaakhili. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markaasuu ku taagay magacan musaylimatu lkadaab la yidhaah, min muxamadi rasuulillah ilaa musaylimati lkadaab, ina alarda lilaahi yuurithuhaa man yashaau min cibaadi. Nebi maxamed bay ka socotaa rasuulkii ilaahay, waxay ku socotaa ka nebinimada sheegtay musaylimaha beenaalaha, musaylimatu lkadaab. Dhulka ilaahay baa lahoo cidduu doonu dhaxalsiiyaa, adiguna malihidana malihi. Marka ninkaas isaga waa ku soo degtay baa la yidhaah, iyo kuwaa nebinimada sheegtay. Qolyaha qaarkoodna waxa ay tilmaamaan mid nebiga wax ka qori jiray calayhi salaatu wasalaam ayaa hadalkan oo kale isaga qudhiisu ka dhawaajiyey. Kaan waxaa la odhan jiray cabdillaahi ibnu sacd, cabdillaahi ibnu abi sarx, nebigu waxyiga u qori jirayo markii dambuun buu shaydaan afuufay, kolkaasun buu arrinkuba uu iska sahlan yahay be, aniga laftigaygaaba odhan kara inta nebigu yidhi, waa kii dabeedna ridoobay ka cararay Madiina ee Maka tegey. Markuu nebigu Maka furanaya calayhi salaatu wasalaam ayaa uu lahaa dadkii uu dilka ku xukumay ee uri iyaga lama cafiyayaba, dhaawaca lafjabka ah diineed dadkii geystay dil buu ku xukumay iyaga. Haddaynu meesha tagnaynu qabsanno dadka nooca intaasoo nin iyo intaasoo dumar ah,
noocii soo heesi jiray iyo kuwii soo gabyi jiray iyo kuwii dicaayadda iyo kuwii noqdaynta islaameen iyo dil buu ku xukumay. Kuwaasuu ka mid ah liiskaasuu ku jiray. Waaye markii dambe Cuhmaan bin Cafaan baa uga ergeeya filaya nabiga calayhi salaatu wasalaam ka fakiyey. Waaye almuhim sababtu in alcibrata bicumuumi allaf laa bikhusuusi sabab bay isla waafaqseen culimmadu u badanyin. Naska caamnimadiisaa la eegayaayo nasku waa nas nool oo cid gaarah iyo waqhti gaara aan ku koobnayn oo dadka xukumaya ilaa an yaritha allahu alarda waman calayha inta adduunyadu joogto. Marka cudurka noocana qofka qaada ceebtan iyo cadaabkan uu leeyahay. Hadduu qofku yidhaahdo dadka qaarkood baa intay iswaligareeyaan ay weli yidhaahdaan weli baanu iska dhigaynaa, dadka u sheegta waxaanay ahayn ama inuu carshiga wax ka soo akhriyayo ama ilaahayba inuu isaga wax u sheegayo oo uu toos ula hadlo waa dajaal xaqtabool waa ceebtan oo kala haysata ayaan darada. Sida adaga ilaahay uu nafta uga qaadaya iyo qiyaamaha sida adaga uu xisaabinayo halkan ku xusay. Marka haddii aad arki lahayd daalimiintu inta ilaahay u soo dira malaa'igtii ka qaadaysay nafta fii ghamaraati almowt mowtka ghamaraadkiisa ay ku jiraan. Ghamaradu markeeda hore waa biyaha badan ee qofku ku hafto ayaa la yidhaahaa ghamaraat wa sakaraatu almowt. Mowtkii macnaha geeridu sakaraat bay leedahay. Kaali islaamba la marinayo laakiin qofka muuminka ah macno gaar uga dhigan yahay qofkan gaalkaana macno gaara. Qofka muuminka ah nebigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam uu dhintaa iyadoo dhabankiisu dhidid leeyahay oo ilaahay dembigana uu kaga jarayaa xanuunka halkaa ka soo maraya sakaraadka ka soo maraya darajana wuu ugu dallacaya isaga laftiisana waa la soo mariyay rasuulka sallallahu calayhi wasalaam sakaraadka markii uu sii dhimanayay isagoo nebigu aada u sakaraadayo waliilaya ayaa wuxuu gelinayay gacantiisa biyo agtiisa yaalay wejiguu marinaya markaasaa wuxuu lahaa inna lilmowti sakaraat inna lilmowti sakaraat. Malagu waxa uu leeyahay sakaraat geerid sakaraat bay leedahay. Asxaabiga la odhan jiray Camr ibn al-Caas mujaahidkii weynaa Masar furay ayaa wuxuu odhan jiray waxaan jeclaan lahayn qof noo sifeeya sakaraatka oo kelmad aanu ka dhaxalo. Markii dambuu sii dhimanayay ayaa inamadiisi baa ku soo ururay oo kolkay garteen inuu dhimanayo ayaa waxa ay yidhaahdeen dawaadtii aada had iyo jeer jeclaysan jirtay ama dooni jirtay in sakaraadka lagu sifeeyo adigu iminka ku haya bal sifee. Waxa uu lahaa ka'anna jibaala radwa calaa cunuqii wa ka'anna nafsii tukhraju min thuqbi ibra. Waxa uu lahaa waxaa la moodaa buuraha waaweyn ee radwa la yidhaah waa silsilad dheer oo buura leh oo isku xidhan in dushayda la saaray culayska haya naftaydana irbadda daloolkeeda in laga saarayo ayaad moodaa calooshaydana in lagu xurbinayo qodaxda kiriga. Kirigu waa kale qodax dhaadheer buu leeyahay geedka kiriga la yidhaah oo sida mudac oo kale ah qodaxda dhaadheerna in calooshayda lagu xurbinayo ayaad moodaa. إذ الظالمون في غمرات الموت سكرات كاسيادو هيا هدنا وحو قد يغن يهي قفك مؤمن كا أن وحو قد يغن يهي وحان لغو نوع عن عذاب هين أيو قد يغن لكن كان كلاو نوع عذاب نفتو قفكا إني سي سعطو أيه تعيش هاي يدو حنون كاسي أي مريس لكن قفكا قال كان نفتو إناني سعونين أي كوها كتشير كيس أي تعيش oo ay doonaysaa qasab baa dabeedna lagaga soo saaraya. Waa ka nebigu sifaynaya calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay qofka wanaagsana muuminka ah marka ilaahay uu tusiyo halka uu jannada ka fadhiisanayo ayaa wuxuu jeclaysanayaa inuu ilaahay la kulmaabuu jeclaysanayaa. Qofka gaalka ana marka la tusiyo halka uu fadhiisanayo naarta iyadoo sakaraadku hayo ayuu jeclaysanayaa inaanu teginba inaanay naftu ka bixinba markaasay naftu jirka qabsanaysa qasab laga saaraya. Walmalaa'ikatu baasituu aydiihim akhrijuu anfusakum naftii malaa'igtii waxay leedahay soo bax naf yahay naftiina soo saara soo quura naf yahay soo bax.
nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu leeyahay malaa'igtani marka ay nafta ka qaadayso, waxaynu aayadda ka fahmaynaa malakul mowt alladii wukila binnaas, malaga dadka loo wakiishay inaanu keligii ahayn, laakiin uu leeyahay taageerayaal iyo koox la shaqaysa, tiim la shaqeeyuu leeyahay malagaas. Saa darteed ba walmalaa'ikatu jamac ayaa ay ku timi waa malaa'igtii nafta qaadaysa. Nafta qofka muuminka ah way la hadlaysaa malaa'igtu, ukhrujii ayatuha nafsu tayiba fi ljasadi tayib ukhrujii ilaa rawxin wa rayxaanin wa rabbin ghayri ghalbaan, waxaad u soo baxdaa udgoon iyo raaxo iyo rabbi aan ku cadhaysnayn raalli ka ah. Markaasay soo siibanaysa qofkan gaalka anan malaa'igtu way la hadlaysaa, waxay leedahay ukhrujii ayatuha nafsu lkhabiifa fi ljasadi lkhabiif ukhrujii ilaa samuumin wa xamiim, naar u soo bax naf yahay xume, markaasay jirka ku kala tegaysa. Akhrijuu anfusakum waa waqtiga waaya. Saa daraaddeed bay salafuna saalix qaarkood oo qosli waayo la yidhi maxaad u qosli weyday, oo saan u qoslaabuu lahaa mid waliba soo sakaraad igama dambeeyo, soo inta kaasi iga dambeeyo dee qosol ma jiro. Ilaahay baa wuxuu ugu bushaareeyay maalinta alyowma tujzawna cadaab alhuun, cadaab idin dulleeya. Dulligaa waxaa le qof kastoo kibray, qofka naftiisii ifkii markii ay joogtay ilaahay isu dhul dhigay ee u tawaaducay ee ismiskiiniyey, cisi buu maalintaa leeyahay. Qofka waxaanu ahayn iska dhigay ee isbarariyey ee iskibriyey, cadaab alhuun, cadaab dulleeya. Waa ka nabigu le dadkii mutakabiriinta isweyneynayay waxaa lasoo xaadirinayaa maalinta qiyaamaha muuqaalka quraanjadoo kale iyagoo leh. Quraanjada maxaa ka yaryar? Quraanjadaa yar ee madow ee naban nooceeda, iyagoo ah kuwiis waaweyneen jiray isqaadqaadi jiray, ama madaxa ahaadeen ama maalqabeene ee mufsidiintii dhulbi iska ahaa ayaa lasoo joojinaya. Sawir bani aadamna way leeyihin. Waxaa lagu haystaa bimaa kuntum taquuluuna cala allaahi gayra alxaqi wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun, ilaahayna xaq daraa ka sheegteen iyo baatil, aayadihii ilaahayna waa iska weynayseen. Waxaan diin ahayn baa dadkii diin uga dhigteen, waxaan diin ahayn baa raacdeen, kibirna waa ku sifaysnaydeen, aayaadkii ilaahay baa diideen. Waa saas weeye, macnaha addoonnimadii baa diideen, addoonnimadii inay ilaahay addoomo noqotaan. Waxa ilaahay uu sheegay oo uu ku leeyay maalintaa walaqad ji'tumuuna furaada kamaa khalaqnaakum awwala mara, oo soo idinka yimi idinkoo furaada keli keli ah, keli tolma jiro, dowladi ma jirto, xisbi ma jiro, dad iyo duunyatoona ma jiraan, sidaa ilaahay uu yidhi. Kamaa khalaqnaakum awwala mara, markii horeysa sidii laydinku abuuray, de qofku markii horeysa seeb ahaa kolkii la abuuro hooyadii ka soo baxay, de ilmo yaroo qaawan oo wuxuu ahaa dad iyo duunyo wuxuu sheeganayo iyo arrin iyo adduun midna ma jirinba, sidaasuu allaahuma labayk ka ay yidhaahdaan soomaalidu, waa mudhiyo gacan saas wey waaye. Wataraktum maa khawalnaakum waraa duhuurikum baa fasiraysa, khawalnaakum acdaynaakum waxaanu idin siinay xagga dambaa kaga timaada, waraa duhuurikum dhabarkiina waa ifki, waa adduunyadii, adduunyadii baa lagaga yimi, maxaa dad ahaa, maxaa duunyo ahaa, maxaa halkaasaa laga dhaqaajiyay. Ilaahay wuxuu ina kala barayaa waxaynu leenahay iyo waxaynaan lahayn. Adoo waxaad u haysataa waxa halkan inaad leedahay, laakiin nasku wuxuu tilmaamayaa inaad ka farabaxday mudhiya gacan ka taaganta. Xadiidkii saxiixa buu nebigu ku sawiray xaaladan aayaddu ka warramayso. Waxa uu nebigu leeyahay yaquulu ibnu aadama maalii maalii, qofka bani aadamka wuxuu leeyahay xoolahaygii xoolahaygii, intanaa daarahaygii dahabkaygii danaaniirtaydii waxaasuu in fara badan ku dhololaya. Wahal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayt aw labista fa ablayt aw tasadaqta fa amdayt, oo xoolahaaga miyaad ku leedahay wixii aad cuntay ee xagga dambe aad ka dhigtay intaa calfatay, wixii dhar aad xidhatay ee baalay aad ka dhigtayna isagana calfatay, wixii aad sadaqo u bixisay akoonka aakhira aad sii dhigtayna isna waad leedahay wixii aakhira kaaga horeeya. Intaa wixii ka soo haray buu nebigu yidhi fadaahibun wa taarikuhu linnaas,
dad baad uga tagaysa. Dadkaas waa waxay doonayaan bay yeelayaan, walow dadkaagiiba ha ahaado, oridaadii iyo ubadkaagii iyo aabbaha iyo hooyadaa midkay doonayaan ha ahaado, waxay doonayaan bay yeelayaan. Arrinku iyagu u yaalla naqaska u dambeeya marka uu kaa soo baxo. Intaan laguba aasinba laguna maydhin, xooluhu waa xoolahoodii, way kaa qadin karaan, waxbay kaaga sadaqayn karaan, say doonayaan bay u tasarufi karaan. Marka garo ayuu nabigu leeyahay waxaa kaa horreeya calayhi salaatu wasalaam. Waay waxa ilaahay uu dadkan ku eedeeyey. Waxaa daba kaloo maratay intaynaan dhaafin halkaa, walaqad ji'tumuna furaada kamaa khalaqnaakum awwala mara, sidaa dad iyo dunyaba looga faramariyay qofkii, xataa waxa uu ka faramaran yahay dharkanaynu huwanah. Markuu ilaahay hor yimaado qofku dhar male, cidda ugu horeysa dharka la huwinayo nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxa uu tilmaamayay nebi Ibraahim ayuu tilmaamayay in dharka loogu huwin doo ugu horeynaya la huwinayo. Waa la soo xaadirinayaa buu nebigu lahaa dadkii iyagoo aan gudnayn oo qaawan oo fara cagacad aan kaba gashanayn ayaa halkaa la keenaya. Caaisha waxay leedahay way yaabtay markay wacdigiisa dhagaysato oo rag iyo dumarkii miyaanay seegayn, ilaan ifkii markii la joogay ragga iyo dumarka eegmadooda mid xasaasiyabay ahay, kuwii noocaahay seegi jiray xaggay maalintaa maree. Yaa caaisha ina lamra ashaddu min dalik, caashay arrinku ka adag yahay qof qof eega, ayuu leeyahay rasuulku sallallahu calayhi wasalam. Qofka qof eegaya waa qof jaanis bahayaba, maadaamu waxdaa daawanaya uu daansho daanshoonaya oo hareeruhu eegi karaya jaanis ku haya. Laakiin shaakhisatan absaaru, indhahoodii baa taligan meel qulun bay eegaysaa ku jaahaysantay. Kamaa khalaqnaakum awwala mara, waa sidii isagoo qof ku soo dhasho. Waxaa in fara badan gaaladu ay odhan jireen annaga sanamyaal baa noo shafaaco qaadayo, tiina ilaahay uu ka saaro. Wuxuu yidhi wamaa naraa macakum shufacaakum alladiina zacamtum annahum fiikum shurakaa, oo waxaa lahaydeen way ergeynayaan maye, ilaahay baa nalooga maslaxaya nalooga ergeynayaayo kiina ma jiro. laqad taqaaca baynakum bidammi nuun wa bifatxiha qad quri'a bilqiraa'atayn, qiraa'a sabciya waa laba qiraa sugan labaduba. Laqad taqaaca baynakum ayaa inoo dhigan mansuub cala darfiya, marka macnuhu wuxuu noqonayaa laqad taqaaca waxaa go'ay alwaslu baynakum, xidhiidhkii idin dhexeeyey. Haddii baynakum la damiyana sida quraada sabcada qaarkood akhriyayaan, iyada laftigeeda faacil noqonaysa. Laqad taqaaca baynakum, xidhiidhkiinni baa go'ay. Waxaa sheegaysayna wuu lumay xidhiidhka adduunyada ay iimaan laawayaashu waxay ku wada xidhiidhaan waa maslaxad, waa hunguri, waa baahiyahoo la dhargiyo, waa dadkoo la addoonsado, waa dadkoo lagu amarku taagleeyo. Wax ifsaada oo islaaxu uu ku yar yahay baa lagu heshiiyaayo, lagu rafiiqaa, kiibaa go'ay. Marka macnaheedu waxa weeye dadku toliyo xidhiid iyo maslaxad iyo waxaas maalintaa laguma wada socdo. Waxaa lagu wada socdaa un islaamnimo iyo iimaan iyo alla ka cabs. Ilaahay baa wuxuu yihi faidaa nafiqa fi suur falaa ansaaba baynahum yowmaidin walaa yatasaa'aluun, mar haddii suurtaa lagu dhufto abtirsiima ma jirto, tolaa ayaa reer hebelaay iyo ka soo kaca kuwaanu isxignayow maalintaa ma taallo. Walaa yatasaa'aluun, su'aal baan jiray waa bal iska warramadii baan jirayn wax kala daayo. Thumma yawma alqiyaamati yakfuru bacdukum bibacd wayalcanu bacdukum bacda wama'waakum annaar wama lakum min naasiriin, maalintaa qiyaamaha ilaahay waxa u ballan qaaday dadka aan diin iyo iimaan ku wada soconin, ifkanna iskaashanaya inay isnacdali doonaan, way idin isnacdali doontaan buu ilaahay maalinta qiyaamaha. Waana idin kala firdhan doontaan, aniguna naar baan idinku xarayn. Astaanta ahlu naarka taas, inna allaha ilaahay faaliqu lxabbi, xabada firida ah ka soo saara weeye, ka kala dilaaciya marka ciidda ku jirto. Wannawaa, faaliqu nawaa, lafta laftimireeda
markay ciidda ku jirto ka dhac ka siiya weeye si ay u soo baxdo. Yukhriju alhayya min almayt, ka nool buu ka soo saaraa ku dhintay. Wa mukhriju almayt min alhayy, wa mukhriju almayt, ku dhintay wuxuu ka soo saaraa min alxayi, ku nool xaggii. Daalikum, kiinaa sifooyinkaa iyo awooddaa lihi Allah waa ilaahay. Faannaa tuufakuun, xagee tusrafuun, xagee laydin weydaariya xaq, maa tilmaanta ilaahay qaadataan. Faaliqu lisbaax, waaga ilaahay ka wac ka siiya weeye. Wajacala alleyla, habeenkii wuxuu ka dhigay sakanan, mid la nasto la raaxaysto. Washamsa walqamara, qoraxdii dayixiina wuxuu ka dhigay xusbaanan, kuwa wax lagu tirsado oo lagu xisaabsado. Daalika, qorshaha aragteen, taqdiiru alcasiizi alcaliim, ilaaha casiiskii awoodda badan, caliimkee wax walba ogsoon, qorshihiisu waa kaa yaa hay-adde. Wa huwa alladii, waa ilaahi, jacala lakum annujuum, xidigaha ayuu idin yeelay, uu idin abuuray. Litahtaduu bihaa, si aa ugu hanuuntaan. Fii dulumaati albar walbaxr, berriga iyo badda, gudcurka baddiya berriga, si aa xidigaha u bidhaansataan. Qad fashalna alaayaat, aayadaha waxaan u kala saafnay oo nuu carcadaynay. Liqowmin yaclamuun, dad cilmi lahoo, caqligoodii cilmiga ula jaanqaadaya, waxuun fahmaya. Waxaad halkan ka arkaysaa awoodo ilaahay subxaanah oo inuu tasarufaadka aakhira isagu leeyahay oo tan uu maamulo, ilaah barbargeli karaa aan u jirin. Awoodaha caddaynaya halkana ilaahay uu ku dhigdhigay isagaa wax tilmaami og rabbi. Caqliga yaruu inagu abuuray, sida wax loogu sheegay, wax looga dhaadhiciyo, iyo luqadda lagula hadlo, iyo farta wax loogu qoro, intaba ilaahay isagaa yaqaana, leannau caqligan isagaa abuuray. Marka ka ugu aqoonta badan iyo ka ugu aqoonta hooseeya iyo ka ugu mutacallimsan iyo ka ugu jaahilsan, waxaan midna ka cabanaynin weeye tilmaantiisa. Tilmaan mid waliba wax ka fahmi karaya weeye. Kii juquraafiga aada u yaqaanay, kii falakiga aada u yaqaanay, kii meerayaasha aqoonta u lahaa, iyo kii waxaaba aan macluumaad badan ka haynin oo daqiiqa, waxa uu mid waliba isticmaali karayaa bixaasat albasar, waa ashyaa yudrikuha bixaasat albasar, waxa uu ku arki karayaa ishiisa ayuu ku eegi karayaa. Marka waxyaabahan, quduraadkan, awoodahan ilaahay ee tawxiidkiisa iyo kelinnimadiisa u markhaati furaya iyo maamulkiisa wanaagsan, qaarkood cirkuu inaga tusayaa, qaarkoodna dhulkuu inaga tusayaa, ha iska dhex qaadin uun meeshan caalamkan ilaahay uu abuuray. Bal hadda hareerahaaga eeg, hareerahaaga eeg, waxaan oo dhanna hadday imika inagu cusbaan lahaayeen waynu caadaysanaye, waa la yaabi lahaa. Awoodahan ilaahay uuna tusinaya, hadday imika wac soo odhan lahaayeen, ka waran qoraxdaasan weligeedba la arag, hadday mudh soo tilaado, hadday mudh soo tilaado imika, dee waa la yaabi lahaa. Waaye niman odayaalaho ayaa waxay ka warameen Hargeysa berigii u horreysay triiga la keenay, triig layr iska daa triiga ka horreeyay bay dhaa. Dabeedna markii la shiday, halkii ugu horreysay laga shiday, dadku xaggeeda eegeena waxay war qoraxdii baa soo baxday kaalaya, waa triiga yara intaa leeg, anaa way la yaabeen. Tanna waa noocaas oo kale cajaa'ibtan la qabsiga aynu la qabsanay baa caadi ka dhiga. Hadday cusboonaan lahaayeen maanta, aad bay u yaab badnaan lahay caalamka maanta. Haa, waxaa loo dalxiis tagaa meel Norway ka mid aho, qoraxdu aanay sannadkii maalin kaba dhicinba, anaha 24 saacadood bay soo jeeda. Bal ka war, waa dadkaa taga oo waa la soo eegaayo, dee way eegi uun, maxaa kale odhan dee, wax kale ku kordhinayaan ma jiro. Magaalo waqooyinka ku taala habeen ma jiro, wax habeen la yidhaahdaa ma jiro. Waa xikmadda markaasaad dareemaysaa ilaahay u baraarujiyay, wa jacala alleyla sakanan, wa kanada filayadana inay ahayd qaybo habeenku dee wax yar uu yahay, wax yar oo kadib dadku dee waqtiyadaas oo kale habeenka iyagaa samaysanaya. Anaha daaqadahaasunbaa marna la sudhayaa daah iftiimaya, marna dem waxa lagu siinayaa daah madow ayaa lagu xidhayaa. Daaha madow marka dhag lagu siiyo aqalka madoobaanayo, sakankana la helaya iyo madowgan,
la naftii baa waxay u baahantay si ay u saaxato madawgan. Marka kale iftiinkana waa halaga kaco weyn. Marka cajaa'ibtan meelaha xaaladdu aanay caadi ahayn ama habeenku badan ama maalintu ay badan tahay, qofka joogaaba aad iyo aad u sii dareemi karaya, aad buu sii dareemaya. فالق الحب والنوى حبوبك وافرد ذلك لغو ريدا سي او صبحت ارورك يا رب خدي شعيرت هادي وخي لميدا حبت با ذلك لغو ريدا يدو ذلك غوديسا كو جيرتو الهي كورهيا marka qolada saynuskiinta fara badan waxaas sidaas uu noqdaa waa la amraa sidaas la yeelaa saasay noqoto waxaas uu bay akhriyaan laakiin ilaahay wuxuu ku barayaa inaad tiraahdo ilaahay baa sidaa yeelay ilaahay baa sidan yidhi ilaahay baa sidan yidhi ilaahay ka dulboodine wax wal oo isbedela isbedelka isaga ku keenaya faaliqul hab marka habadaas halkaas uu ku kala jeexaya ciidda dhexdeeda markaas ay aala soo saaraysa geed annawa laftibireed baa dhulka lagu aasay dhulka gudhiisa ku kala dilaacinaya intu bisleeyo kadibna geed bay noqonaysa الحي من الميت ومخرج الميت من الحي كل بك منت كو جيرتا لغا سو دحبخيا كل بك منت كو جيرتو ايا مخرج منه وي بك لغا سو دحسيدانيا تايسكا عربي هان بو فامي وي الحي من الميت كنول بو كسو دحسيبي كو دنتي كل دنتي بو حدانا كنول كسو سيبي تصاليال بي بخيان علماد مثلا قفكن بني ادم كاي waxa uu ka soo dhalanaya nutfada yar ee meedka ah ama candhuufta yar ee meedka abu ka soo dhalanaya qof nool baa ka soo baxaya xabadan yar kuusan ee digaag uu dhalay beedka la yiraahdo waa meed waxa ka soo dhaxbaxaya shimbirs ordays qofkan gaalka ah waa meed wuxuu ka soo dhaxbaxaya qof nool oo muumina ay ka soo dhaxbaxaya marka waxa laga hadlayaa aragtida meed marka la leeyahay waa wax de aan in nolol marka inooga muuqanayso isha caadiga ah in ku arkayna aanay jirin la habadan beedka ku dhax jirtaa si kulka loo eego way nooshahay manida qofkan ilaahay uu ka abuuray xayawaan almanawiga laga abuuraya mijarkii microscope-ka kulka lagu eego isaga laftiisa uu nool yahay culimadu waxay ugu mithaalinayaan sida meydkan waxaan u dhaqdhaqaaqayn oo nolol araga caadiga lagu arkayo ayaan jirin araga qeyr caadiga marka la isticmaalo haba ka soo baxdo nolosha kale waaye waxa latiif marka hore ilaahay isticmaalay yukhrijul mayt yukhrijul hayy min al mayt yukhribu jubu isticmaal halkan kalena mukhrij wa ismi اسم فاعل هل كورنا وفعل هل كتمنا واسم وحل لطيفة اللي قفهم يا تايبين لين قفكو مرنا ونولي هاي مرنا وارنت دي مركا ونولي هاي أيو تيانا لي تمرنا لي فضل بدني هاينا مركاس سوا حكمة اسم الله استعمالك فالق الإصباح واقو بريادو واقا تضعنا من هاتي سقوط تقان مكياني كريا waaga dadoo dhameeyay hadday isugu tagaan maki oo ilaahay dam u ka dhiga habeenkii cid keeni karaysa ma jirtoon isaga ahayn yushi layla nahar yatlubuhu hafifan labadaas isku daboolaya midibka kale ayuu la wareegaya wajaala layla sakanan habeenkii buu ka dhigay mid la xasilo oo la nasto waxa halka laga fahmaya maalintina wuxuu ka dhigay mid la shaqaysto oo la dhaqaaqo qoraxdii dayxii xusbaan buu ka dhigay xusbaan kuwa wax lagu xisaabsado ayaa qoraxdii midna bilii baa lagu tirsanayaa midna maalmii baa lagu tirsanayaa labadoodu saasay ka dhigan yihiin mid wax lagu tirsanayaa bilihii mid fusuushii baa lagu tirsanayaa sanadkii dalika taqdiirul aziz alcaliim marka hore faanna yufakun bahay dalika taqdiirul aziz alcaliim taku xigtana qad fasalna alaayaati liqawmi yaclamuun mar walba waxa loo baahan yahay inaanay waxaan ku barbar marine adu fiirsato wa huwa alladhii ja'ala lakum an-nujuum xidiguhu idin abuuray lakum idinkoo intifaacsanaya marka najmi waxa la yiraahdaa wixii aan ahayn alqamar wash-shams wixii qoraxdii dayaxayn baa nujuum la yiraahdaa waxa lagu tilmaamaa inay aad u fara badan yihiin malaayiin yihiin
inta inoo muuqanaysa, intaana waxa ka badanba intaan muuqanayn, si aa ugu hanuuntaan godcurka berriga iyo kabadda. Waa manaaficda ay leeyihiin xidigo. Dadku mar walba kanfas hagta ma haystaan iyo maabay raacaan iyo wada ay maraan. Qofku marka uu dhulka qarfadaa marayo ama badweynta marayo, waxyaabuu isticmaalaya dabiiciga cid waliba isticmaali kartay ka midin xidigahaas, qofka aqoonta u lihina ma ambadaba. Halka uu dhaqaaqayo xidig buu ku calaamadsanayaa, kadibna inta uu kolba ka baydhaabuu garan karayaa ku xisaabtamaya, lumiba maayo. Dadka had iyo jeer yaqaana socodka lagu socdo xidigaha. Aan ka nimaadno aayaadka falaga ka muuqanaya ee meerayaasha, aanu nimaadno alaayaat alardiya, aayaadka dhulka. Wahuwa aladii, waa ilaahay anshaakum idinka abuuray, min nafsin waaxida, min nafsin waaxida, naf keliya, wa aadam. Famustaqarun, faminkum mustaqar, waa ruuxa dadya oo idinka mid ah mid mustaqar ahoo ku sugan riximka hooyada, wa mustawdac, iyo mid tagooga aabbaha ku sugan, dhabarka aabbaha. Qad fasalna alaayaati liqawmin yafqahuun, aayadaha waxaan u saafsaafnaan u calcadaynay dad wax fahmaya. Wahuwa aladii, waa ilaahay anzala min asamaai maan, xagga kore ilaahay biyuu ka soo shubay. Fa akhrajnaa bihi, waxaanu ku soo saarnay buu ilaahay yidhi, nabaata kulli shay, wax wal oo soo baxaba biyahaasaa ilaahay uu ku soo saaray. Fa akhrajnaa minhu, waanu soo saarnay, waxaanu ka soo saarnay khadiran, mid cagaaran. Nabaadka waxaa ka soo dhex baxay mid cagaaran. Nukhriju minhu, waxaanu ka soo saaraynaa kii cagaarnaana, xabban mutaraakiban, firi istul baxday, midho istul baxoosaa u rasaysan. Wa min annakhli, geetimireedkii, min dalciha, ubaxeedii waxaanu ka soo saarnay, qinwaanun, rucub, daaniyatun, laalaado oo sidaa u dhow oo la guran karayo. Daaniya waa mid la tiigsan karayo. Wa jannaatin, beeraanu soo saarnay, min acnaabin, cinaba. Wa zaytuun, geedka zaytuunka la yidhaaha, midhahaana waa ka soo saarnay. Wa rumaan, rumaankii la cunayaanu soo saarnay, mushtabihan, isagoo isu egeg. Wa ghayra mutashaabih, iyo midaan isu egeynba waa leeyihin. Unduruu ilaa thamarihi, midhihiisa eega. Idaa athbara, markuu midhaysto. Wa yancihi, bisaylkiisana eega, markuu bislaado uu noqdo mid la cuni kara. Taana bal hadda u fiirsada, inna fii daalikum, kiinaa la aayaatin, calaamooyin baa ugu sugan, liqawmin yu'minuun, dad ilaa iimaan leh. Beerta laftigeeda iimaan ka kasbo, beertaadka ka shaqaynoo beerwala uun ha noqonin, ku dhegala sidee wax loo ururiya ama loo harameeya ama loo gooyaaye, beerta iimaan ka kasbo. Liqawmin yu'minuun, sidaasay tahayo. Qofku marka uu ixyaaga baadhayo, marka uu kiimiyaaga, marka uu fiisiyaaga, culumta tajribiga la yidhaahdo, bini'aadamku tijaabada uu ku gaadhay, qofka waa in ay iimaan u kordhisaa, waa inuu iimaan ka helaa. Waaye wajacalnaa min almaai kulla shayin xay, maxaa ilaahay uu ku xigsiiyey, afalaa yuuminuun, shay walba waxaanu ka dhignay, biyaanu ka abuurnay biyo. Afalaa yuuminuun, miyaanay rumaynin? Eeg, biyana waa la sheegay, noola kasta inuu biyo ka soo jeedo. Markaasaa lama odhanin miyaanay cabaynin, lama odhan. Afalaa yashrabuun, may wax ku maydhaan iyo may cabaan iyo xataa may ku mahadnaqaan iyo xaggaa ilaahay ma odhanin afalaa yuuminuun buu. Waa kuwa tilmaama culimada had iyo jeer ka shaqeeyaan kiimiyaaga, in xataa xajarka laftiisa uu leeyahay biyo isaga laftiisa isu haya, wa ilaa haddaanay biyahaasi ku jiri lahayn uu kala daadan lahaa. Marka sidaasaa nasku ina barayaa, aayad walba gebagabadeeda markaad eegto, gebagabadeeda waxaad dhulkan ku aragtaba cajaa'ibtiisuu leeyahay, cashar ka qaado, cashar ka qaado. Waxaan abuuray baa ilaahay wuri, naftii bani aadamka ahayd oo dee aadam baynu ka wada farcanahay. Yaa ayuhan naasu, ittaquu rabbakum alladii khalaqakum min nafsin waaxida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhumaa rijaalan kathiiran wa nisaa. Waxa lalow waxaa aad aragtay isdhex qaadaya
midabkooda iyo luqadooda markaad saa u eegto cajaa'ib kaaga kordhayso. Hadda waa min nafsin waaxida, mustaqar iyo mustawdac baa ilaahay u qaybiyey. Dadku isku wada muuqaal maaha, isku wada meel keliya ma wada joogaan, way kala duwan yihiin, marxaladay marayaan. Marka mustawducu waa mid istoorkii ku jira, mustaqarkuna waa mid ka sokeeya, meel ka sokeysa jooga, ka tagooga ku jira iyo ka riximka ku jira iyamaa sokeeya. Waa alaab istoorka ku jirtay mid dukaanka taaloo kale, waa kala yar dhow yihiin. Kan mustaqarka ku jira waa riximkii hooyada uu soo dhowaaday, kan mustawducuna uu kasii shisheeya, wuxuu taagan yahay tagoogii aabbaha ama dhabarkii aabbuu ku jiraa. Mustaqar waa mid jooga halkan iminka aynu joognay adduunyada, ayuu yastaqiru biha, wuu ku sugan yahay. Mustawducuna horuu u sii socdo, wuu xagaalan yahay, aakhira uu allaystay, aakhiruu ku libdhay, ila soo noqon maaye wuu durkaye. Waay macnayaashay ka mid yihiin, yaa qaybiyey yaa marxaladahan marinaya. Qofku ma isagaa marxaladan ismarinaya? Ma isma marinaya. Haddii la yidhaahdo adaa isxukumaya bal iswad, halkanu isku hayn lahaa, halkanu odhan lahaa, halkana haambireega halkanaan ku xidhanaya ka dhaqaaqi maayo ayaa in badan odhan lahaa. وهو الذي أنزل من السماء ماء فأخرجنا به نبات كل شيء وحو الأصاب حب بيها سنك صوصة ريبه الهو بيها وعجائبت بيها فأخرجنا منه خضرا وحنك صوصة رمي نبات كي قيب كم ذا وحنك كدقنا عقار نخرج منه حبا متراكبا كي عقار كهابا وحك صوب حي حبوب استل صارا وذيقار كيودي xabada arabkhida intay isu saarantay, xabada cinabka intay isu saarantay, xabada timirti siday isu saarantay u fiirso, waa xubuub saa isu dulbaxaya. Mutaraakib nakhiishii dalcigeedii, dalcigu waa wax ubixii waxa laga soo saaray qinwaan, qinwaanku waa rucubta laalaada. Ogabe marka hore manki iyo ubixiibaa samaysmaya, oo laanta baarkeedii ku samaysmaya, ubaxaasun baa isu rogaya rucub weyn oo laalaada daaniya way dhowda si dhib yarbaa loo guranaya. Jannaat waa beero cinaba, zaytuuna, rumaana, intaba waa in la wada yaqaano. Intaa la wada yaqaano iska macruufka ah waxa ilaahay tusaalaha ugu soo qaadanayaa aad baynu sii naqaanaa, in kale oo dee kaba sii badanina way jirtaaye. Mushtabihan wa gayra mutashaabih, mid isu eeg iyo midaan isu egeyn. Xaggii dhadhanka qaar baa isyabaha, dhadhankiibuu kala duwan yahay, midabkiibuu kala duwan yahay. Haddee kada yusqaa bimaain waaxid, biyo kalina waa lagu waraabiyaa, iyada laftigeedu waa cibra. Markaasaa ilaahay wuxuu unduruu ilaa thamarihi idaa athmara wayanax, eega eega markuu midhaysto, midhihiisa eega markuu midhaysto iyo markuu bislaadaba. Marka eegmadani ma aha eegma keliyahoo uu qofku eegaya, bal hadda inay u bislaadeen iyo goorta uu goosan lahaa iyo waxa waa wax uu iskaga hawlan yaho dabeecadda bani aadamka. Waxaa iska keenaysa inuu kala eego midhuu goorta ugu riday yihiin la daynayo iyo goorta la goosanayo. Beerwaluhu taas isaga u taalaado waa wax u caadiya, laakiin hada nadar yusamaa nadaru lictibaar, waa eegmo cashar laga kasbanayo. waxay la mid tahay falyandur linsaanu ilaa acaami anaa sababna almaa saban uma shaqaqna alarda shaqan faanbatnaa fiiha xaban wa cinaban wa qadban wa zaytuunan wa nakhlan wa xadaa'iqa gulban wa faakihatan wa aban mataacan lakum waliancaami. Dadkii niyo dunyadiina dee calafanaya, falyandur linsaanu ilaa acaami, ha eega dee raashinkiisa. Unduruu ilaa thamarihi idaa ahmara wa yanci, waa la isla akhriyaya. Culimadu waxay tilmaamaan had iyo jeer lataa'ifka qur-aanka aada u sii fahmay, u sii maaragtay dhadhaminayaa tafsiirka ishaariga ama taawiiliga. Ha eego qofku midhaha, ha eego raashinkiisa, bal midhahan u fiirso marka hore sidaa ilaahay inoo tilmaamay. Dalci bay ahaayeen, ubax bay ka soo bilaabmeen, haddana midhihii bay noqdeen, haddana way qaydin bay ahaayeen, haddana way bislaadeen oo ilaahay baa kuu diyaariyey, haddana waad cuntay oo calooshay galeen oo waad intifaacsatay, haddana raashinkii wuu ku sii dhaafay oo wuxuu noqday mid xagga dambe kaa baxo oo aan laba eegi karayn. Falyandur ilinsaanu ilaa acaami, bal raashinkaaga eeg oo midhahaad cunaysa eeg. Marxaladuhu soo maray, halkuu ilaahay ka keeniya waxaase halka ku dambeeyey.
marna sankaad la raacaysa oo waad u dhareerinaysa si aad u cunto, marna halka uu ku dambeeyo waa meelaan la eegi karayn. Subxaanallah. Inna fii dhalikum la aayaatin liqawmin yu'minuun wajacaluu lillaahi shurakaa. Daraan ka maglafan waxalla waxaa la soo sheegayba daraanay u muuqaninba haddaba ilaahay tusaalayaashoodii uu noo sheegaya. Wajacaluu lillaah, ilaahay waxay gaalad u yeeleen shurakaa. Wajacaluu lillaahi shurakaa, ilaahay waxay uga dhigeen shurako kuwa lala caabudo. Aljinna, jinkii bay yidhaahdeen ilaahay buu la leeyahay cibaadada. Wa khalaqahum, iyado hadda ilaahay u abuurabay sidaa yidhaahdeen. Walxaal khalaqahum, iyadoo abuuray ayaa afxumada keeneen hadda. Wa kharaquu lahu, ilaahay waxa ay u ammaamudeen oo ay u sheegeen oo ay u hindiseen lahu ilaahay baniina wa banaatin, wiilal iyo gabdho. Bigayri cilmin, bigayri cilmin bay arintaa ku sheegeen, cilmi darro waa war soo yeedho jahli ku salaysan. Subxaana, isagaa ka hufan ilaahay waxaa la soo sheegay. Wa tacaala wuu ka sarreeya camaa yasifuuna waxay sheegayaan. Badiicu samaawaati wal ard, samooyinkiiyo dhulka ayuu soo ammaamuday oo uu soo bilaabay isagoon meel ka eegan. Annaa yakuunu lahu walad, sidee buu ubad u yeelanaya, wiil iyo gabadh mid kastaada siduu u yeelanaya isagoo caalamkao dhan abuuro iska leh. Walam takun lahu saaxiba, oorina maba laha, iyadoonu xaas lahayn siduu ubad u imanaya. Wa khalaqa kulla shayin, wax walba wuu abuuray. Wa huwa bikulli shayin caliim, wax walba wuu ogsoon yahay. Daalikumka sifooyinka qaaliga alhe, allaahu waa macbuudka dhabta ah, ka keligii la caabudaya wey. Rabbukum, isaga ayaa idin barbaariyo idin koriyey. Laa ilaaha illaa huwa, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro oo aan isaga ahayn. Khaaliqu kulli shayin, wax walba isaga abuuray. Facbuduuhu, caabudoo ka dambeeya. Wa huwa calaa kulli shayin wakiil, wax walba isaga raqiib xafiid wuu ilaalinayaa, ishiisu way haysaa. Laa tudrikuhu alabsaar, ishu ma koobto. Wa huwa yudriku alabsaar, indhaha ilaahay waa koobaa oo isaga ayaa xaqaaiqooda og. Wa huwa latiif, waa kii isha bani aadamku, waa isha kii ka qarsoon weeye, allatiif kii aynaan arkaynin weeye. Alkhabiiru, waa kii xogogaala ay noo warhaya. Waa sifooyinkii ilaahay subxaana iyo tawxiidkiisa. Marka hore tawxiidka cidda dafirtay buu ilaahay eedeeyey, u eedeeyey asalkeedabana dad waxa ugu foolxun ama makhluuqa ilaahay u abuuro dhan wuxuu ugu necbiye gaal. Wa sharu dawaab, macalla waxa dhulka dul tukubaa. Kaa ilaahay uu caqliga siiyo, cilmiga siiyo, wuxu tilmaamo waxyiga usoo dejiye, waxba ku qaadan waaye ilaahay ku gacan sayray. Ay yidhi ilaahay waxaad sheegtoo dhan kugu diiday, kaasaa ilaahay ugu necbiyey. Wajacaluu lillaahi shurakaa aljin, markaa ilaahay waxay uga dhigeen jinkii, jinkii bay yidhaahdeen ilaahay bay shuraka u yihiin. Marka jinku waa jimanka had iyo jeer qur-aanku uu ka warramee, isheenna ka qarsoon ee nagula nool weeye caalamkan aynu joogno. Yaa macshara aljinni waalins, labadeennaasaa ilaahay isku lifaaqay. Khalqiga ilaahay waa abuure caqliga leh ee mukallafka ah ee la xil saaray ayaa midi xagga khayrka, khayr mooye wax kale aanu ka soo fulayn, waa malaa'igta. Midna sharun baa ka soo fulaya, waa shaydaanka la iska naarayo. Innaguna labadaasaynu dhaxayna. Waa saddex koobiyo cajiiba waaye. Marka jinkii iyaga la midka ahaa ayaa waxay yidhaahdeen ilaahay bay ilaahnimada la leeyihiin bay yidhaahdeen. Halkaasay ka fadgudiyeen in badan oo gaalada ka midi jinkay caabudi jireen. Way jireen qabaailkii carbeed laftigooda qaybo jinkay caabudi jireen, haddadan laftigoodana waa jiraan dad yidhaah jinkaanu caabudnaa oo khiyaaligaa ku soconaya. Wannahu kaana rijaalun min alins yacuuduuna birijaalin min aljin fazaaduuhum rahaqaa. Markay islaameen jinku intay nabiga u yimaadeen waxay yidhaahdeen ayaan darradu halkay naga raacday waxa weeye. In badan oo insiga ka mid ah ayaa waxay magangeli jireen jinka, markaasay halaag iyo balaayo ka kororsadeen. Markaasay dareemeen inay isla lumeen, isla ambadeen.
maalinta qiyaamahana ilaahay wuu su-aalayaado dee jinkii baa la leeyay in fara badan oo insigii ka mida baa kaxaysateen. Marka waa sidee xaal? iyaguna waa ka jawaabeen, waxay dhahaan laqad istamtaca bacduna bibacdin wabalagna ajalana aladii ajalta lana, ilaahay uday isku soo yaro shushubanay, adduunkii baanu isku soo celceshanayo midiba mid buu wax u qabtay, midiba mid buu isticmaalay. markaasaa dee maantana nimid halka soo dhaadhacnayo aakhiranin, ilaahayna uu xukumo wuxuu leeyay qaala annaaru mathwaakum, halkaasuun gala naartaadaba. Waa dadka jinka had iyo jeer aan ka dhammaanin, ilanka wax sirxayaa jin buu isticmaalayaa, sixirlow falalowgu waxba kuma dheera, xalla wuxuu ku dheeriyay ma jiro, yaa tiknolojiyad kalena ma hayo, mucjise ilaahay uu siiyeyna ma jiro falalowgu, laakiin shaydaan buu adeegsanaya. sixirlaha iyo falalowga waxa uu mid waliba isticmaalaya iyo kaa rawxaanta sheeganaya, mid waliba waa jinkaasu isticmaalaya. jinkuna dee waa caalam, waa khalqi naga qarsoonoo wax aynu karaynana ma karayo, wuxuu karayana inagaan karayn. suuratu namle haddaad akhrido, waxa cifriit uu leeyahay markii uu nabi Sulaymaan yidhi yaa ii keenaya carshigii gabadhaa, alaa aatiika bihi qabla an taquuma min maqaamik, intaanad halkan ka kicin baanba halka soo hinjinayaa buu. ninkii kaluun baa ka dheereeya awliyada ilaahay ka mid ahaa dee cifriidkani waxa uu waan boodayaado, intaad 8 saacadood aad xafiiska fadhido ayaan soo hinjinayaa baalka. marka had iyo jeer yaan lagugu harawsanin weli nimaa jirta iyo hebelkana wax u daalaceene, waxaad ku xisaabtantaa ood ogaataa qofkan inuu jin uun kaashanayo khuraafaadlahaas kuwaasay shuraka ka dhigeen a'imada qaarkood. waxa ay ku macneeyeen jinkaas malaa'igta ayay ku macneeyeen, oo malaa'igta laftigooda dee jin waxaa loogu magacaabaya waa inaga qarsoon yihiin, wixii qarsoon oo dhan ayaa markaa jin noqonaya, leanna janna waxaa loogu magacaabay iyada laftigeeda nooc qarsoonia ku jira. laakiin sida iska waadixa waxa weye, maadaama in badanoo bani aadamka ka mid ah jinkaba caabudeen, dee jinkiibay ilaahay barbargeliyeen. afatattakhiduunahu wadhuriyatahu awliyaa min duuni, arma jin shaydaanka ibliis iyo wixii uu dhalay ayaa aniga igu doorsateen baa ilaahay uri, intoo aniga iga tagteen. ya abati laa tacbud ashaydaana ina ashaydaana kaana liraxmaani cashiyaa, nebi ibraahim baa wuxuu leeyay aabbaha caabudi shaydaanka, kaas ilaahay buu ka durkeen. wa kharaquu lahu baniina wa banaat, wiilal iyo gabdho ilaahay u yeeleen. kharaqa wuu abuuray, iftaraa oo wuxuu abuurtay weeye. markaa wiilashu tiyatar badan oo yuhuudda iyo kristanka yeelaba ayaa waxay qabaan in awliyadii ilaahay cuseyr uu ka mid ahaa iyo nebi ciise iyo inay yihiin inama ilaahay, in badan oo ka mid a carabtuna waxay qabeen in malaa'igtu habla ilaahay yihiin. subxaanahu wa tacaalaa camaa yasifuun, saasaad ku jawaabaysa, ilaahay baa ka hufan waxay sheegeen. af xumo waxa leh iimaan laawe, waayo qofka iimaan kale wuu xishoodaa. marka labadan saddexdan aayadood ama labadan aayadooda soo socda waa faqaraad, jumlooyin googo-an weeye oo mid waliba deedifaynaysa waxay sheegeen ee shirkiga ah, mid waliba caddaynaysa inaan ilaahay ilaahnimada cidina la lahayn. markaasaa ilaahay wuri badiicu samaawaati walard, balade sifooyinka u gaareeg een laga heli karin cid kale, badiic wa mubdicuhuma wa khaaliquhuma wa munshi'uhuma wa muxdiuhuma calaa ghayri mithaalin sabaq, isagaa bilaabay iyadoo naqshad uu ka egtay aanay jirin, iyada oo aanay cidina ka caawinin, iyada oo wax kasii horreeyana aanu jirin. bani aadamku had iyo jeer markuu tallaabo qaadayo, qofku waanu ama khibrad u leeyahay ama waa in waxaan la tusaa la baraa, waa awooddiisay ka mid, waa astaan isaga u gaara. annaa yakuunu lahu waladun walam takun lahu saaxibatun wa khalaqa kula shay, siduu walad u yeelanaya iyadoo laba arrimood jiraan, ta hore saaxibad ma leh, saaxibadu waa zawja, waladku wuxuu ka dhashaa oori, marka iyadaa wax ku lamaaniba jirinba ilaahay. wa min aayaati an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja, aayaadka ilaahay waxaa ka mid a inuu idinka lamaano idiin sameeyey,
sidee aayaadka ilaahay uga mid tahay waa astaan muujinaysa inka keliya isaga unuu yahay. Wixii kaloo dhamin lamaana waaya saaxiba lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, wax u dhigmaan jirinba saaxiibadii, waxaanay iman karaynin dee wax lamida baan jirinba. Wa khalaqa kulla shayna, waxay tilmaamaysaa wax walow isaga ka soo hareeba waa makhluuq. Haddaba makhluuqnimada iyo waladnimaduna isma galaan. Mar hadday makhluuq u yihiin dee uu abuuray mu dhalin. ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل. أفرتا جملة استبا صعدا يقولون معناها سيت المامية كينا سا إله حقا وكل جيبا لعابدية استقعون عابدا استقع وكيلة وكيل والرقيب وحدو قانا يسامر والبر رقابة دي إله يرادار كيسونو كهيستو إنو رادار كإلهي كهيو oo uu ku sawirayo oo wax ka qorayo taa ogsoono cid kala sifooyin kan lahima jirto. Marka intaasoo sifo ilaah halunba ilaahnimada kaligeed sifooyinka kaluu ilaahay leeyahay laa tudrikul absaar wa huwa yudrikul absaar wa huwa latiful khabiir. Indhuhu ilaahay ma koobaan isagu, laakiin indhaha wuu koobaa, waa latiif oo isheenu ka qarsoon yahay. Haddana xogagaal buu inoo yahay, bal sifooyinka ayaa laga helayaan isaga ahayn. Subxaanallah. Waxaa jira nusuus sheegaysa in Ilaahay la arkayo. Aayadana waxay sheegaysaa laa tudrikul absaar, macnahaas ay sheegtay. Marka culimadu waxay leeyihiin iskama hor imanayaan nusuusta sheegaysa ama daliilada sheegaya in Ilaahay la arkayo iyo aayadan sheegaysa laa tudrikuhul absaar, iskama hor imanayaan, isku dhan unbay u jeedaan. Qof aan fahmin unbaa laga yaabaa inuu arko inay iska hor imanayaan. Nusuusta waxaa ka mid a wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira, wajiyaal maalinta way iftiimayaan, ilaahayna way eegayaan. Dadka muuminiintii maalinta qiyaamaha wejigoodu aad buu u faraxsan yahay oo wuu iftiimayaa, ilaahayna way arkayaan. كلا إنهم عن ربهم يومئذ لمحجوبون. قال هذا إلهي وحو يري ما لنت قيامها إلهي ولا حجابية ولا قرينية. حد كيف فهمت؟ ضدك مؤمنين تا إلهي لقى حجابية. رسولك صلى الله عليه وسلم آية ذهن كونك أهي أي نويمك سؤال كين عشر ضدك كسين شري. أبين هب إن ذا كم إذا إيضا إستقى إيه وأصحاب تيسوا إسكع وين إياه. ضيحنا هبين أفريا طبناد وياهي أو إفتيما يو أدو دلاليو. ayaa uu yidhi dayaxaa ma arkaysa? Haa bay yidhaahdeen. Miyuu idinka qarsoon yahay? Maya, sooma muuqda afar iyo tobnaad halkaa taagan maaha. Haa, markii ay dee wada eegeen wada arkeen ayaa waxa uu yidhi ilaahay waydan u arki doontaan jannada dhexdiisa idin ku arki sida dayaxaa u aragtaan. Laa tudaamuuna fi ru'yat, iyada aragtidiisa aydan isku cidhiidhiin. Oo mee iyo itus iyo dadka wax badan waxa dhacda waxay jecel yihiin inay arkaan adduunyadan oo la wada arki waayo. Laakiin maalinta ilaahay way idin arki doontaan iyada oo qofna qofka kale aanu cidhiidhiyeyn, qof waliba halkiisa ku arkayo. Waa xadiid saxiix oo tilmaamaya aragtida ilaahay. Marka nusuustaas waxay tilmaamaysaa aragti, aayadanina waxay sheegaysaa idraak. Hunaaka farqun bayna ru'yati walidraak, aragtidi iyo idraak farqi baa u dhexeeya ru'yada iyo idraak. Ru'yadu waa aragti, idraaguna waxa weeye koobid shaygan xaqiiqadiisa aad ishaada ku koobto. Adigu markaad hebel eegayso dhan walba waad ka arkaysaa siijeedkiisi iyo soo jeedkiisi iyo ishaadu hareeraha ka maraysa, waad ku koobi karaysaa aragga. Laakiin ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la arka laakiin isheenu dee miyay koobi karaysa? Ma koobayso. Walaa yuxiituuna bihi cilmaa, ogaansho kuma koobi karaan adoomo ilaahay. Isheenna yar inay ilaahay arag ku koobto oo xaqiiqadiisa ay koobto maya. Marka aayaddu wuxuuna ilaahay laa tudrikul absaar, indhuhu ilaahay ma koobaan. Wa huwa yudrikul absaar, laakiin indhaha wuu koobaa isagu aragooda iyo kuway ku yaa qofkay ku yaalaanba, leanna wuu abuurayba waaye. Marka waa ru'yo idraaguna waa aragti khaasa,
ruuyaduna waa aragti caama, aragtida caamkii way jirtaa laakiin aragtida gaarka ay ma jirto, macnaha ilaahay lagu koobayo isha. Xadiis saxiixa buu nabigu ku yiri, laa uxsii thanaa'an calayk anta kamaa afnayta calaa nafsik, ilaahay oo ammaan anigu kuu koobi kari maayo sida aad adigu isu ammaantay anigoo nebi maxamed oo khalqiga u fadli badan kuuma ammaani kara, ammaan kuguma koobi karo, araguna waa saas oo kale. A'imada qaarkood waxay ku macneeyeen ilaahay adduunyada laguma arkayo, aakhirase waa lagu arkayaa. Marka laa tudrikuhul absaaru, indhuhu ilaahay ma arkayaan, waa adduunyada, aakhira laakiin waa lagu arkayaa. Nusuustan aragga sheegaysaana waa aakhiro. Naskan imika yidhi ilaahay laa tudrikuhul absaaruna waa adduunka. Ahlu sunna waljamaaca, dadka caqiidada wanaagsana muslimiinta, waxay qabaan ilaahay in jannada lagu arkayo sida daliilada horeynu soo sheegnay ay caddaynayaan, laakiin aan ifka lagu arkayn. Waxaa codsaday aragtidaas nebi Muuse calayhi salaam, ilaahay bal iskay tusi buu intuu mirqaamay buu jeclaaday ilaahay mar hadduu hadalkiisii maqlay inuu araguna u raaco u muraaqooday. Waakii ilaahay yidhi bal eegi kari may sida horta tijaaba la qaadi doona inay iska xijisa aragga ilaahay iyo in kale buurta eeg, buurtii hadduu eegayna falamaa tajallaa rabbuhu liljabali jacalahu dakka wa kharra muusa saciqaa, buurtaasaa ilaahay uu istusayo buurtiibaa finiinka noqotay, way kala yaacday, muusena suuxdin buu la dhacay, waa kii ka soo noqday arrintaa. Marka ilaahay awood buu siinayaa mu'miniinta maalinta qiyaamaha jannada inay ilaahay ku arki karaan oo iska xijin karaan subxaana. Wa huwa yudriku labsaara wa huwa latiifu lkhabiir, latiif saasay isheenu uga qarsoon tahay oo aynaanu arkaynin adduunyada, khabiir weeye xogagaal. Marka arrinta meesha ku jirtaa waxa weeye isagu ku arkaa, adiguse ma aragtid. An tacbud allaha kaanaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak, ixsaan fil cibaada lagu baraya. Inna rabbaka labilmirsaad, ilaahay mirsaad buu ku sugay, mirsaad dabagal buu kuugu jiraa, kuurkuu kuugu jiraa, isagaa ku arkaya adiguse ma arkay, sida isilaali, waa raqiib. Si weyn baa ilaahay dadka u baraarujinaya. Wallahu subxaana wa tacaala aclam. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه أبشر بنور الله والحسنات اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات يا ماهرا بكتاب الله تقرأه أبشر بنور الله والحسنات اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات